Tiina ka soo jeeda caayiladaada qoyskaaga. Qabiilkayga waxaa lagu magacaabaa feerusyada taajka leh. Qoyskayga ama awooyaasheeda waxay ku noolaa jireen waddanka Shiinaha. Mudane Corona, maxaa ay tahay sirta faafitaankaaga? Aniga oo keligay ah ayaa galo unuga. Ku dhawaad 24 saac gudahood ayaa isku badiya ilaa ka noqdo 1 milyan. Maxaa lagugu bixiyey magaca ah COVID-19? Waxaa laga soo gaabiyey magaca caabuqa coronavirus ee 2019. Hagaag, goormee ahayd markii ugu horeysay ee aad soo muuqatay, waana halkee? Markii ugu horeysay ee la arkay waxay ahayd 2019. Waxaana laga helay magaalo ku taalo dalka Shiinaha oo la dhaho Fuhan. Gartay, marka adiga sidee ku faaftaanay? Waxaa raaca dhibaca yaryar ee ka imaada hindisada qofka qaba coronavirus, salaanta, habisinta iyo shumiska. Hagaag mudane Corona, marka intee ka gashaa qofka caafimaadka qabana jirkiisa? Waxaa ka gala dhowr meelood: afka, sanka iyo indhaha. Gartay, waa imisa muddada aad isku dhex qarinaysay jirka qofka? Waxaa ku dhex gambadaa qofka 2 ilaa 14 maalin, marmarka qaarne 5 ilaa 6 maalmood ayaa kaga soo muuqda qofka. Maxay tahay hadafka ama ujeedada kaasi kugu dhiirigelinaya inaad qofka jirkiisa gashid? Inteena weerartaane? Waxaa weeraraa habdhiska neefsashada, waxaan isku dayaa inaan buriyo. Hagaag, maxay tahay bii'ada aad jeceshahay oo hoyga kuu noqotane? Waxaan jeclahay deegaanka qoyan ee qabow ee leh harka ama hooska. Hagaag mudane Corona, maxay tahay astaamaha lagugu gartane? Qandho, daal, hergab qalalan iyo qofkoo neefsashada ku adkaato. Hagaag, marka maxaa jeceshahayne? Waxaan jeclahay cariiriga iyo isdhexgalka dadka ee iyo nadaafad la'aanta iyo meelaha qabow oo qoyan. Maxaane neceb tahay? Waxaan necbahay guryahoo la joogo, nadaafadoo la badiyo iyo deegaanko qalalan. Adiga ma dishaa qof kasta oo aad jirkiisa gashidne? Maya, aniga dadka qaar waxay iga faafiyeen waxaanan jirin oo been ah. 80% dadka ku dhaco way ka bogsoodaan, wayna caafimaadaan. 17% dadka ku dhaco waxay u baahan yihiin karantiil iyo gargaar caafimaad. Hase ahaatee, waxaan dilaa 2 ilaa 4% dadka ku dhaco. Maxay tahay sifada uu leeyahay qofka aad dili kartid? Waxaan dilaa dadka waaweyn ee cayiran ee qaba cudurka sokorta, dhiigkarka iyo cudurada nafsadiska neefsashada. Ma ku dhacdaane caruurta yaryar? Maya, waa u naxariistaa caruurta yaryar. Haddii jeer waxaa badan inta aan ku dhicin cudurka. Ma i baraysaa qaabka aan kaaga hortegi karo adi? Haa, dhab ahaantii marka koowaad ku sugnaa gurigaaga. Ka fogow meelaha dadka isku imaanayaan, gacmahaadana si joogtaa u dhaq. Waa inaad yareysaa wax walba aad taabanaysid. Mudane Corona, waxaan ogaanay oo baranay wejigaaga madow ma leedahay weji kale oo cad? Haa, waa leeyahay weji cad. Waxaana qabtay shaqooyin muhiim ah, waxaana ka mid ah inaan nadiifiyey deegaanka oo nashfudeeyey inay isla hadlaan qoyska, isla sheekaystaan. Waxaa qabtay shaqooyin ay qabowaysa hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaana ka mid ah inaan dadka baray nadaafadda, khaasatan dadka aan muslimka ahayn. Mudane Corona, haddirtaan qalbigaaga ma kuu degayne? Haa, qalbigaygu ii degay. Waxaa dadka baray cashir lama ilaawaan ah. Waxaana burburiyey islaweynadii ee lahaayeen gaalada iyo dhibkii ku hayay muslimiinta. Ugu dambeyntii, maxaa ku dhahaysaa taageerayaasha Cabdixaliim Cali? Ku sugnaada guryihiina muuqaalkaana sheergareeya oo gaarsiiya dadka oo dhan. Maxaa u sheergareey laadihiin waryaado? Ha ka baqin mudane Corona, muuqaalkan waxaa sheergareey doono qof kasta oo daawaday insha Allah.